guddiga difaaca ee Puntland ayaa lagu wareejiyay xoolo loogu talagalay ciidamada amniga ee Puntland. Warkaasi waxaa Puntland ka soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud. Deeqdan oo ay beesha Cali Xajiji lagu talagashay ciidanka Puntland lagana keenay degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayaa waxaa deegaanka bixin ee gobolka Nugaal kula wareegay xubno ka tirsan guddiga taakulaynta ciidanka Puntland. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo simada beesha oo ka hadlay madasha ayaa waxa ay sheegeen in deeqdan aysan ahayn tii ugu dambeysay, hase yeeshee ay horudhac u tahay deeqo kale oo laga keenayo deegaankaasi. Halkan madashan waxaan keenay arigan, waxaan u keenay difaaca Puntland. Waxaan rabnaa insha Allah hadii Rabbi idno inaan kaga qayb qaadano wax badan oo ma aragtay aan soo wadno, sida ciidankii hadii Rabbi idno wax badan oo annaga haddeer intaan keliya nagagama ka, laakiin waxaan rabnaa in aan haddeer anigoo ah suldaanka beesha Cali Xajiisle, ahna wakiilka wasiirka, wakiilka ugaaska guud ee beesha Cali Xajiisle, halkan waxaanu keennay xoolo aan ugu talagalay difaaca dalka. Waxay la tahay Puntland keliya anagu difaacmeyna, waxaanu difaacaynaa dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuusan kala googooyn, kala googooyntu hore ugu filay. Wax kale kama aqbalayno cid kasta oo ku talagasha Puntland shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ka yeeli maayaan dalka Soomaaliya in la kala gooyo. Jeegaanta war baan u diraynaa. Jeegaanta waxaan leenahay intay nabad tahay, wixii dhacay dhece, inaad kala baxdaan gobolka Sool Sanaag iyo Cayn ciidamadiina. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Xaashi Qoobdheero ayaa beesha uga mahad celiyay garab istaagga ay u sameeyeen ciidanka Puntland. Aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa isxilsaarka isku xilsaareen inay difaacdaan dalkoodii. Annaga cinda Puntland kumaanu ihin. Puntland waxaa lagu aasaasay in markaas taariikhdaas markii la aasaasayay in isdhex mari karta cid la khasbayna ma jirin. Sidaasaa Puntland lagu aasaasay. Nabadgelyaan doonaynaa cinda Puntland kuma aanu ihin. Laakiin Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable Group.